Bismillahirrahmanirrahim. Magaalada kusoo dhawaada qaybteena lixaad ee login system ayadoo la isticmaalayo Python Tkinter iyo Sqlite3 module. Qaybteena shanaad waxaa kusoo sameynay insertion oo data in la soo geliyo database-ka. Qaybtan ugu dambeysa waxaan ku sameynaynaa inaan login dhahno userkii aan sameysanay aan ku galno systemka. Aan soo kicinayaa in filekii. Marka waxaan rabaa haddii aan dib u milicsano markii la dhaho userka ana inta lagu galaa laguma gali karo. Waxaa loo baahan yahay in userkii function in sameynaysa inuu userkan meesha ku jiro jagareynaysa kadibna haddii uu meesha ku jiro noo ogolaanaysa inaynu gudbiso ama noo diido inaan sameyno. Marka functionkaas waxaan sameynaynaa in function la dhahayo login. هذا new user قناة سميسن تاي ونو شقينيسا. اوكي function كي اسمينا نحن هنا دف login. اوكي login شغله قبل مركو كود حاوي سيما كيهين تن او function كان user ك سيما كيهين. اوكي find يا سيما سيدا كلت كيهين انتان سيدا سو كوبيه. اوكي ماشي انا مركب condition كلا ايمانيس condition كا in select هل هاي all ماشان username كا all market from user where username equal to هذا سؤال عن condition ايمانيسو condition كاس ايضا password اللي بيدين دونا ويقول اصلا اللي هاي هذا سؤال كلا. اوكي لكن انت حنا مقن password. اوكي انت نوكا بحين دونا كان نوكا بحين دونا that's all redundant waayo dhahay bracket kaas iska bixin doonaa. okay waxa kale kana redundant ayuu ahaa faa'iido ma lahayn. okay intaas markaa sameyno waxaan sameysan doonaa variable la result in resultigan darabno sameysan karnaa darabno iska dhaafi karnaa. waxaan leenahay laakiin result database-kii wixii ku jira soo qabo marka hore database waxay ku jira waxa way cursorka dot fetch all function la dhahay. okay marka result lagu soo shubo kadib waxaa leenahay if result haddii wax ku jiraan yihiin wax saxan kadib shaqadan qabo shaqada la qabana waxaa la soo bandhigi doonaa in login frame-ka. waxaan leenahay self dot login frame. okay login frame dot back forget. okay dot back forget markaa dhahayd kadibna waxaa leedahay headka dot head textigiisa waxaa dhahdaa waxaan ku shubtaa username-kii hadda oo ahaa kan lagu daray concatenation sameynayna kadibna waxaan leenahay n oo ah new line-ka maadaama line-kan ay buuxsamay shaashadan aan sameyn doono ay yar tahay size-keeda log it in and lahaa. okay log it g ayaa maka maqan malina size-ka headka maxaa la ekaysiinaynaa bad x kiisa content
dot head waxay leedahay bad x iyo bad y. okay, waxaa sameynaysaa kan waxaa la ekeysiinaysaa conton kan isla conton, macnaha headkan in laga soo sikiyo calaa derbiga conton hoos iyo korba iyo right iyo leftiga. okay, that's it. waxa kaloo u dhiman markii ifta shaqadaas loo qabto haddii uusan jirin username uusan jirin oo lagu soo galo ka war login la soo dhaho, taas waxaa leedahay ms dot show error waxaan soo muujinaynaa oops username not found, username not found. okay, aanan garayna marka hadee waxaan sameeyey better aan fiiriyo horta waxaan soo sameeyey better colos jacfar aan ku galo marka hadda isku dayo inaan ku galo. okay, aanan garayo kolo 3 4. okay, qaladka wuxuu ku jiraa in aan functionkan loginka ah u dhiibno batonkii iska lahaa, batonkii anagoo dhiibinayaan rabnayna maanta dhan login garayno which is not working. okay, asmeynaa command la lahaayo command la lahaayo loginka ayaan dhiibinaa login. okay, hadda aanan garayno waxaan ku gala hadda marka userka 2 3 4 username not found ayaa lahay usernameka soo celinay. waxaa laga dhigayaa password meeshaana password and username. okay, hadda aan garayno hadda aan kolo 3 4 meeshaan username ayaa laga rabay iyadana aan dib u rangarayno haddana. okay, hadana markaan better kadibna kolo 3 4 login better is login. haddii aan user kale kusoo galo ah bedin kolo 3 passwordkiisu yahay 6543 login aan dhaho bedin kolo 3 4 login saas oo gala dhahay. okay, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa serieskeennii ama imtixaanaheennii ku saabsanaa login system sida loogu sameeyo iyadoo la joogo Python Tkinter database ahaan loo isticmaalayo Sqlite3 module. marka imtixaanaheen intaas ayaan kusoo koobeynaa. insha Allah waxaan bilaabi doonaa waxyaabo kale oo kasii casrisan dhanka programmingka ama databaseska kana sii waxtar badan. hadda intaan waa bilow, waxaan rajeyneynaa inaan mustaqbalka soo sameyno kuwa ka xiiso badan kana waxtar badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.